shinni gogosha markay dhigatay oo dhamaan habardu waa isugu yeeray inta baalay ay afar lugoodley iyo laba lugoodleyda waxa ku tartamay maroodiga iyo weyel iyo doonwacada waxay ku tartameen jagada madaxweyne sababtii ugu tartameen waxay ahayd cid walba madaxweynaha waxay ku rabto ayay halka ka cadaysa iyagoo geeraaraysa waxay yidhaahdeen maroodiga dadkan dulloobay oo diintooda ka tagay oo darajada iska dilaya dhawaagta waxna duuriyaan duurka maay soo galaa cala daa'im weye weyel baa ku xishato waxay tiri qalbi qarxay qaran dumay qori lala wareegaayo qursii dhacaysa ayaan barka wadaagnaa kasaarar ma qablo qadada waa xilna dawaca soo booday waxay tiri cilmigaydii casharadii waad qaadan waysay uqdud baa idinku jirto cidcid baa isu dhishaan xasiiskaad caabudi waysayn ciidda idinka caruntay caalamka idinka safray waan xararayaa cagtaydaa madaxweynihii waxaa loo magacaabay maroodi weyel ra-iisul wasaare wasiir gaasaaniga harmacas arrimaha dibadda shabeel arrimaha gudahana waraabo boosiis gaarsiinta gorayada girigana warshadaha shaqada arrimaha bulshada daanyeerka korowga qorshaynta gumaysi diinta arrimaha garsoorka duucada waxbarashada daa-uuska dalxiiska uurayska maaliyadda dhismaha guryeynta aboorka daciiska xanaanada xoolaha gorgorka gaadiidka cirka gaadiidka dhulka dameeraha wasaaradda beeraha garanuugta weerweerada warfaafiinta idahana caafimaadka bacdintii biyaha looda badliga gatadaha geela dabacdeeya madaxtooyada ganacsiga unfada wasiirka xukuumaddii baarlamaanka gaduudane intaas ayay xukuumadda ka kooban tahay. Halkan waxaan ka salaamaa dhammaan wariyayaasha ka shaqeeya websiteka waaga cusub. Waxaanan leeyahay meel kasta oo joogtaan kuwa nabad iyo naxariis. Waxaanan kaloo leeyahay oon taageersanay mar kasta jecelahayna websiteka waaga cusub oon leeyahay dadaalaysaad horeba u dadaali jirteen. Aan una yahay ka mar kasta aan dhegaysto akhristo kuna faraxsan yahay maalin kasta sida usoo bixiyaha. Waaga cusub wuxuu caan ku yahay waxyaala dhici doona ayuu sii sheegaa oo intaysan dhicin oo ka hormariyaa waxaa kamida sida baalka layihahdo dowladdii cabdulaayuus maxamed cali-geedi sida al-shabaab iyo waxaa isbahaysiga dib xoreynta sida sheekh shariif iyo xasan daahir oo kale hadda khilaafka taagan oo kale oo bahalkale nuur cadde iyo maxaa kahoy madaxweynaha oo kale yacni hadda waxyaalo badan oo xataa uu sii sheegay oo dhacay oon dibka akhrisanaa jira wuxuu caan ku yahay sida xagga wax ugaalnimada wuxuu kaloo caan ku yahay aragtida dheer meeshuu ka fikiro wuxuu caan ku yahay dadka oo si fiican u qanciyo wuxuu sheega oo ka rumeeyo wuxuu kaloo caan ku yahay annagoo isku dhan la qanciyo marka waaga cusub waa aad baa u taageersanaa waaga cusub baan jeclahay saa camal siyaasad oo kale je pense que tout va bien je l'adore comme par exemple du côté political waaga cusub bismillahi raxmaan raxiim anoo cabdimajiid cabdulaahi cali ah oo websiteka iigu horeeya oo wax ka dhegaysto oo wax ka daawdo akhbaaro fiican aan ka helo uu yahay websiteka waaga cusub oona aad iyo aad ugu faraxsanahay websiteka maadaama oo subax marka aan intaha kala qaadaad aan furba akhbaar ayadoo akhbaar walba oo toosan oo maaragtay waddankayga la socda adduunka la socda wax walbaa la socda wixii oo maaragtay soomaalida walaalahay maaragtay ganacsi iyo waxay qabaan oo dhan aan si fiican oga helka waaga cusub waxaan horta aad iyo aad oga xiiseeyaa arrimaha siyaasadda oo maaragtay oo soomaaliya siyaasadeeda adduunka oo dhan wixii ka socda sportsiga oo kale maaragtay waa aniga nin sportsi baloniga oo kale jecel ahay aada maaragtay waana la socdaa marka insha allahu tacaala waaga cusub inay dhalinyarada ka shaqeysa iyo dad kale inay sidaas iyo si ka daran loogu wadaanaan jeclahay bismillahi raxmaan raxiim anigoo ah yasiin cagmadhige waxaan jeclahay websiteka la yihahdo waaga cusub aan ku jeclahay horumarka bulshada dhaqdhaqaaqa siyaasadda dhanka sportska dhanka masaajilooyinka dhanka diinta intaba runtii waa websiteka keliya aan ka helno websiteyadii kale hore waa u dhegay waa u daawan jiray macnaa waxa ka akhrisan jiray dainil oo kale sida shabeel oo kale laakiinse waxaan arkay mid aan intaba mataqaanaa ka xiisa badan ka barnaamijyo fiican ka warar cusub akhbaaraadka degdeg ah waxyaabaha horumarka ah sida mataqaanaa waxyaabaha shoobinka ah oo mataqaanaa qofka bini-aadamku u baahan yahay oo ka heli karo marka runtii waxaan u hambalaynayaa marka hore mas-uuliyiinta iyo madaxda sare ee waaga cusub horumarka ay soo jiideen bulshada bismillaahi raxmaan raxiim waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay marka ugu horeyso yani jaaniska ay siiyeen yani warbaahinta waaga cusub waxaa idin leeyahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay teeda kalena waxaan dhihi lahaa waaga cusub yani waxaad tihiin dad yani wadani ah yani waxaad yani isku soo xirteen soomaali yani oo qurbaha kala jirto ayaa isku soo jiideen yani dadaalkiinana waa dadaal iyo aad iyo aad soomaalida iyo bulsho weynka soomaalida ay aad ugu heleen waxaa idin dhihi lahaa meeshiina kasii wada ilaahay marka bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waxa weeyaan cabdisalaam ismaaciil axmed halkan waxaan uga hambalyeynayaa ama aan kasoo jeedinayaa websiteka aan aad iyo aad uga helay websitekaasoo magaciisa yahay waaga cusub
waga usbaxaan anigu aad uga helay waxaan ka xisayaa qaybta sportiga gaar ahaan in sida muuska oo wasid aad iyo aad ii qanciyay waxaan la lahayn wasidkaasi wasid jira oo jooga waliga ha noqdo أقدم نفسي أنا اسمي طلال من دولة العراق أنا الآن مع أخواني الصوماليين فرحين ومنسجمين وماكو شيء إن شاء الله ومرتاحين وإحنا هسه سعداء لكوننا هنا وجدا سعداء ونتمنى إنه أنتم بيناتنا وإحنا بيناتكم وإحنا نحب ميوزك بصورة عامة يعني ميوزك والسبورت الرياضة جدا وإحنا نتابع كرة القدم والدور الهولندي والدور الأوروبي بصورة عامة والأغاني حاليا أغاني العالمية جدا حلوة وجميلة وأسمع أغاني الروك أون رول